Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marka hore waxa aan salaan qiimo badan awooda u marinayaa dhammaan badaawadayaasha ku xiran channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha inagu gaarsiiyo nabad qabiyo caafimaad. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, maanta waynu isku soo noqonay, kana raali ahaada maanta codkayga xoogay harkab iyo waxba jiray. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa uu xiriir la yeelan doonaa jacayl. Dad badan markay eriga jacayl maqlaan waxa xanuuna qalbiga, ayagoo isla markaana gala xusuus dheer oo ku aadan qofkii qalbigooda hantay. Jacaylku waa shay wanaagsan oo aad loogu baahan yahay, hase ahaatee mararka qaar ayaa waxa uu noqdaa cudur u baahan in laga dheeraado. Maanta barnaamijkeena kagama hadli doono micnaha jacaylka iyo asraaciisa, kagama hadli doono sideed qofku jecel isu naxsiin lahayd, amabase sideed qof aad jeceshahay balse aan ku jeclayn aad isu jeclaysiin lahayd, balse waxa uu ku saabsan yahay sidee qof aad jeceshahay balse aan ku jeclayn aad u iloobi lahayd, ood ugu yaraan qalbigaaga uga kala yarayn lahayd culayska iyo raadka uu ku yeeshay. Haddaba daawasho wacan barnaamijka oo dhammaystiran. Wixinow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir. Marka hore, intaanan u gudagelin daawada jacaylka, waxaa habboon inaan isdul taago isna weydiinno arrimo muhiim ah oo ku aadan nolosheenna. Marka hore daawada, waxaad isweydiisaa qofkan aad jeclaatay waxa aad ku jeclaatay? Ma aqoontiisa ayaad ku jeclaatay? Mise diinta iyo habdhaqankiisa wanaagsan ayaad ku jeclaatay? Mise qurux uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mannaystay ayaad ku jeclaatay? Mise waa qofaan intaaba lahayn oo qurux saa u weyn oo la sheegana lahayn, isla markaana aad yaraantaadii uun ku jeclaatay meel aad ku kulmi jirteen, ha noqoto iskuul, malcaamad, amba adhiyaad wada raaci jirteenba? Su'aasha labaad ee isweydiinta mudan ayaa iyadna waxa ay tahay: maxay tahay sababta aad qofkan u jeclaatay? Miyaad iska jeclaato qalbigaaga unbaa ku hagaya? Mise waxaad u aragtay qofkani inuu yahay qof ku habboon inaad mustaqbal la yeelato oo nolosha wadaagtaan? Jacaylku inta badan waxa uu qofka ka qariyaa caqabadaha iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee qofkan la jeclaanayo ku geedaamen, waana sababta ay Soomaalidu ugu mahmahdo jacaylku indhama leh. Oo jacaylku waxa uu kaa qarinayaa haddiiba aad xataa qofkan calaf u yeelato caqabadaha hadhow kaaga hor iman kara. Waxaaba laga yaabaa shaqsigani aad jeclaanayso inuu yahay qof dabeecad xun oo laba eray haddii aad tiraahdo uu ka cadhoonayo. Haddaba haynu u soo laabanno su'aasha odhanaysa: sideen isku ilowsiiyaa qof aan jeclahay misena aanay jeclayn? Su'aashaasi waa mid aad u soo noqnoqota. Daawada marka hore aysa odhanayn: Ilaahay, qofkani aan jeclaaday muxuu iigu soo jeedin la'yahay? Muxuu inuun u dareemsin la'yahay baaxadda uu leegyahay jacaylkaanu qabo? Caadada nafta ibni aadamka ah ayaaba ah hadba wixii ayna gacanta ku haynin ayaa xiisab ba aan u qaadaa, oo mar waliba uu qofkaasi kaasii fogaado amaba si aad sii kala fogaataan, jacaylkuna waa uu kugu sii kordhaa. Qalbiga ibni aadamku waxa uu leeyahay doonitaan: mar waliba ood qof israacraacsiisana waxaa kugu sii kordha cishqiga iyo kalkacaylka. Haddii aad iska gaadhi weydana waxa uu ku gaadhsiin karaa xaalad xun. Waxaad naqla jirteen dad yidhaahda la'aanta cunto igama degto, waa run, heerka iyo meelka xunba waa ku gaadhsiin karaa. Waxa uu jirkaaga ku abuurayaa jiljilaac iyo caajis badan. Saxaabigii jiliilka ahaa Ibnu Cabaas radiyallahu canhu, oo maalin maalmaha ka mid ah magaalo dhex lugeynaya, ayaa waxa uu arkay wiil dhalinyaro ah oo aad u dhuubnaaday, oo ay ka muuqato jirkiisa tabardarro aad u xun. Markaas ayaa waxa uu la hadlay qofkii la socday oo uu ku yidhi: war wiilkan maxaa ku dhacay? Qofkii la socday oo wiilkan garanayay ayaa waxa uu ugu jawaabay: wiilkan waxaa ku dhacay jacayl, waxaa ku dhacay caashaq. Markaas ayuu Ibnu Cabaas yidhi: acuudu billaahi min alcishq, ilaahay ayaan ka magan galay caashaqa. Haddaba qofka arrinkan ka cabanayo, haddii aad ku dhaqanto ood ku dhaqaaqdo talooyinka aan kuu soo jeedin doono, waxaa howaal ah inaad dhibaatadaasi ka nasan doontid insha allahu tacaala. Marka ugu horreysa, hubso oo tijaabi qofkani inuu ku jecel yahay iyo in kale, waayo waxaa suurtagal ah inuu isaga laftiisu ku jecel yahay, uu kaliya la'yahayna hab uu kula hadlo. Haddii aad hubsatay horena aad ula hadashay, isla markaana aad yaqiinsatay inuusan qofkani ku hayn wax niyad ah, niyaddaada u sheeg oo si buuxda uga dhaadhici inuusan qofkani ahayn qofkaagii. Niyaddaada u sheeg oo ka dhaadhici inay koonkoon ku nool yihiin kumanaan iyo malaayiin qof oo inta uu qofkani leeyahay leh. Inta badan dhibanayaashan ayaa waxay iska dhaadhiciyaan inuusan koonkoon ku nooleyn qof la mid ah qofkani ay jeclaadeen, waana fikrad runtii qalad ah. Talabaad, iska ilaali waqtiyada aad keliga tahay inaad xusuusahaaga dib ugu celiso qofkaasi. Iska ilaali inaad niyaddaada ku mashquuliso oo aad sasawirato habkii uu eekaa iyo habdhaqankiisii, waayo xusuusaha iyo fikirka aad qofkani ka fikirayso waxa ay qalbigaaga u horseedaysaa inuu jeclaado marba marka kasii dambaysana uu jacaylku sii siyaado. Mar waliba ood qofka ka fikirto, jacaylkiisuna waa uu sii siyaadaa. Mar waliba ood iska mashquuliso ood iska jeedisana, jacaylkiia shakhsigaasi uu qabtay waa uu sii nusqaamaa. Haddaba ha ka fakerin, iska ilaali haba yaraatay inaad ka fakirto qofkani aad rabto inaad qalbigaaga ka saarto.
تصدحات اسكفوغي وحوالي باقفكا سيكو حسوسين كرا هر نقطو وراقا عدو قرتي انبا بس سورا اوليه هاي ايا وحوالي باقو تعالوق شخصي غاسي انبا بس هانداده كو سابسان قفكا سي تا افراد هلا حديدين ارنكا سيوا مهم ها اسكو داين مرنبا اناد قفكا سي حديد لسميسو او اد فريما ادرتو سيدا اناد اسكا سلامتو ايا وحي لميدا waayo waxaad rabtaa jacaylka aad qofkani u qabto inuu baabo marka siduu u baabii hadii baad xiriir la sameeyayso midaasi bedelkeeda iska xid oo blog wada saar dhamaan baabriisa social media si aanad ula xiriirin ama bas aadan sawiradiisa u feefeerin tashanaad ha isticmaalin magaciisa maxaan uga jeedaa waxaan uga jeedaa qofkaasi magaciisa ha u isticmaalin qaab password ahaan ah ama username ama bas cashiraad qorqoreysay oo lagu buuxbuuxinayo magacaan inaad shakhsigaasi magaciisa aad ku buuxiso tusaale ahaan haddii aad programmer tahay marka aad code-ka qorayso waxa inta badan la isticmaalaa lambaraan iyo magacaan marka waxa dhici karta marka qaar oo code-ka degdeg u qoraad isleedahay inaad qorto magaca qofka ugu horeeya maskaxdaada soo tuurto waayo mar waliba aad qofkaasi magaciisa qorayso waxaad xusuustaada dib ugu celinaysaa qofkii oo maskaxdaada ayaa markaba si automatic ah u sawiranaysa qofkii arrintaasi oo ku horseedaysa qofkii aad rabtay inaad ilowdo inaad xusuusihiisii hore mar kale aad qalbigaaga dib ugu soo celiso haddaba dhammaan qodobada aan kuu soo sheegay dib ugu laabo oo isku day inaad qodob u dhaqan geliso midda ugu dambeysa ducayso oo cibaadeyso oo qalbigaaga ku beer jacaylka ilaahay iyo rasuulkiisa sallallahu alayhi wa sallam channel-ka dadweynaha subscribe saar oo ku soo biir